waxa wali ka socda degmooyinka iyo gobolada dalka dabaaldegga xisbiga xaakimka kulmiyo oo galay maalintii sanad waxaana dadweynaha reer garoobay ay si meeqan fiican ugu muujiyeen taageerada xoogan ee ay hore iyo hadaba u suntanaayeen degmada garoobay xisbiga xaakimka kulmiyo waxaana kala qayb galay taageerayaasha reer garoobay afhayeenka xisbiga xaakimka kulmiyo xasan maxamed cali kaafadi iyo wasiir axmed nur faahi iyo gudoomiyasha kampaynka iyo ka xisbiga kulmiyo ee degmada garoobay waxayna taageerayaasha ku soo bandhigeen beerta xurriyadda ee degmada garoobay taageerada hoyaan xisbiga kulmiyo waxaana halkaas kala hadlay mas-uuliyiinta xisbiga kulmiyo maamulka heer qaran waxayna yiraahdeen waxaan maqlay xareen walba inta uu cirro hogaamiyaha cirro ugu horeeya cabdullaahi cirro isbedel isbedel xusbi isbedel baa jira isbedel baanu samaynaynaa waan la yaabay arrintaa dadkuna waa la yaabay isbedelku waa maxay yaa garan karaya isbedelka waana la iga horeeyey idinka birkaaduna idin odhanayaa cirro iyo raggiisana kelmad qudhaan odhanayaa waxaan leeyahay cirro doorashadii ma dhicin codkiisa waa muuqdaa waxaan kuleeyahay oo kugula talinayaa xisbiga marka lagaa helo codka xamara qaban horaynu isugu sharaxnay waa kala duwanaanshaha ay leeyihiin barnaamijka xisbiga kulmiye ee waxqabadkiisa iyo hoggaankiisa iyo intaasoo kale barnaamijka xisbiga wadani hoggaankiisa iyo haddii ma jiro waxqabad maba jiraan weli oo waa socod darad oo nuu gaarin meel wax ku qabto ni hore nagala qayb gelin waxaan leeyahay walaalayaal aad iyo aad soo mahadsantihiin waxaan noo ballanaa haddii ilaahayna gaarsiiyo 13-kii bisha oo wax yari ka hadheen aanu ka arka ka hubsanno halkaanu ku ballannay oo aynu tusno inaan xisbi kale degmada garada ka jira inaan kulmiye ahay cid kale uma hayno kulmiyaa ma hayna dhallinyaradu haweenkii inay khadyadaha meesha ku jira oo ah inay ilaashadaan kaarabkooda ilaashadaan waday ictirtaan oo aanay dhalinyararaggii la qaybsanaya waktiga iyo xilliga adag weeye ragga aynu maanta taageerayna halkan ka sharaxan wey ee aynu saacaddan u taagana waa ragga la doonayo inaydan cidna la simin waa ragga la doonayo kaarkaaga intaad sanduuqa ka soo saarto hadduu xaarkiisa yaalla inaad iminka dhaqaaqdo doonto qaadano oo aanay waxaynu inoo ku kala lumin oo 3 bilood aanay inoo ku kala duurin oo aynu dabeedda si toora kaga qaadano oo horumarkeena aynu kaga qayb galno taasina waa qabarsada guddoomiyaha xisbigu wuxuu ka dhashay degmada farawey waxaan idiin sheegaya degmada garadag iyo degmada farawey waa u mataanaysan yihiin waa isugu mid sida uu isugu halaynaya degmada faraweyne ayuu degmada garadagna isu halaynayaa intaana waan idiin sheegaya waa mataanaysan maxamed aadan wararka star tv degmada garadag